شعب كوكو دقان مقالة اللاس عانوت او صود ويهي لدر كوكو شاقية تمرتا عدعاد او مركي وغو الرئيسي لغا هرقليي ودوين كمقالة داسي سيدا وركان اللاس عانوت كوكو صودرا وريهي انا سمير سعيد بلا مقالة اللاس عانوت اي حارون سو قبل كالصول وحاسن ندي هودن بيهي لغا دريم ايه هرومار بلاران او دين عكستا سيدا وعبرشا دا عافيمات كي يولي بسو علين تبليع دا مقالة اللاس عانوت oo haatan dawladda hoose degmada Laascaanood ay ku mashquulsan tahay magaalada Laascaanood waxa markii horeysay si rasmi ah looga hirgeliyay shan wado oo laami ah iyadoo magaaladu ay lahayd laamiga dheer ee isku xira badanaaba gobolada Soomaaliya dawladda hoose degmada Laascaanood ayaa ka dib sameeyay wadooyinkaasi waxay ku xidhay leerarka ku shaqeeya tamarta cadceedda kuwaasi oo noqonaya abid markii ugu horeysay ee laga hirgeliyay wadooyinka magaalada Laascaanood iyagoona qayb lixaad ka qaadan doona soo celinta bilicda magaalada marka aad xilliga habeenkii dhex martid suuqyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Laascaanood waxaa dareemaysaa inuu jiro isbeddel weyn iyo waliba sawaxan xoogan oo ka jira suuqyada ganacsiga ee magaalada Laascaanood waa kan jawiga habeenkii iyo suuqyada magaalada Laascaanood waa kale oo dareemaysa marka aad dhex goosto sharciyada magaalada Laascaanood inuu jiro amaan buuxa isla markaasna ay dadku si nabadgelyo isku dhex marayaan iyadoona amaanka magaalada haatan uu yahay mid la isku halayn karo dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa si weyn u soo dhaweeyay hirgelinta leerarka ku shaqeeya tamarta cadceedda iyagoona ku amaanay maayirka degmada Laascaanood waxqabadkiisa muuqda muddadii koobnayd ee xilka golaha deegaanka aanu ku mahadnaqaynaa waxqabadka muuqda ee ay ku tallaabsatay dowladda hoose maayirkii xogayuhu waxqabadka ay ku tallaabsadeen baanu u mahadnaqaynaa haddaanu bulshada ku noqon ka soo waayo ilaahay mahadi weeye maanta caawa haddii aanu leerka hoos marano waa leerkii ugu horreeyay aanu aragno intii aanu dhalannayba markii hore magaaladu waxay ahayd security light xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo habeenimada xalay booqday wadooyinka laga hirgeliyay leerarka ku shaqeeya tamarta cadceedda ayaa baaq u diray gudahaan shacabka degmada Laascaanood sida ay u laashan lahaayeen leerarkaasi isla markaasna ula shaqeyn lahaayeen cid kasta oo horumarka bulshada ka shaqeysa. Waxaan taaganahay wadooyinkii magaalada Laascaanood ee cusbaa mid ka mid a wadooyinkan wadadan oo lagu xidhay nalka solar system ku sharcinaya ama cadceedda af soomaaliga waxa lagu yidhaahdo marka koowaad waxaan leeyahay waa horumar u soo kordhay degmada Laascaanood haddaan maamulka dowladda hoose ee degmada Laascaanood ama golaha deegaanka waxaa loo qorsheysan in sanadkan 2016 uu noqdo sanadkii magaalada Laascaanood wadooyinka laamiga ay ugu badnaan lahaayeen. ilaahay mahadi weeye waxaa la helay amni, waxaa la helay if, waxaa la helay tuugadii oo lagaga haysto, waxaa la helay waxyaalo badan oo dadka aad u caawinaya. Daba waxaa looga baahan yahay dadweynaha ku nool degmada Laascaanood inay ilaashadaan, waa hanti ay leeyihiin, cid kastana ma garanaysaa in ay mas-uul ka mas-uulka noqon karto ilaalintiisa. Dhanka kale markaan eego waxaa jira golaha deegaanku inuu qabtay waxyaalo badan, magaaladan waxaa jirtay inaan meydka laga qaadan karin meel laga qaado xagga wadooyinka marka loo dhigo. Waxaanu furnay 180 wado oo jiif iyo joogba leh, laamiyo, horumar. Waxaa jirta haddaba booyadaha ka hawlgala degmada Laascaanood inay cabasho u soo gudbiyeen bahda saxaafadda. Waxaan leeyahay
والهرمر كونا قولي هاي دواد عرفتها ماشي الهرمر كيني لهيدين أما عشور طبيحين لهيدين أما الهرمر متو كيني لهيدين واحد ديدين لحكم أوشيلنكا سمير سعيد بلا مقبايا حرتها يا صومالي كيبل مقالة الله سعانه.